أفرت سنين في ديك باص أول هور دقتي هاي من دقتي مرجعي قبل راك جور يهور دقتي هاي هو لقيه إنه بابا وبوا وبوا واب اللي قدي أولاد بنو قدام على س أنتي ألف مني ولي أدي أدم كرويسن. waxay labadaas ceel bamgareeyaan shan wada taangi oo ku yaalo kabaza idbs shan taas wada taangi waxay ku sii shibaan biyaha oo ay geeyaan 17 wada kiyas 10 kaas iyo 7 wada kiyasna waxa ka sii cabo xafadaha kabaso qaybta barakaca markaas kaba ayna soolka markaan shido maalka shaqadiisa dhamaato waan diminay hadii cilad ku imaada xagga boor wasaq ay fuushana waa inaan tiro dobrka bacdi isu u soo gudbiyo qaybta dabka guddiga waxa la sameeyey muddo adiga afar bilood lix bilood laga joogo ayaa la sameeyey wuxuu rag iyo dumar markii la yiraahdo waxa weeye rag